الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى أما بعد. ولا ليال خد بدينا نوحي كصاب سنتهي سيق الله يقانو الوقاية الصحية في الإسلام كورتقع عافماد إسلام كوتشيلي wax badan bay gaaladu iska dhigan casrigan in ay ugu dhinac walba dadka wax uga sheegaa ka dhinac walba wax loo uga sheegaya ummada ummadana abuuray waa ilaahay subhanahu wa ta'ala tilmaanta iyo toosid toosintana in isaga laga qaata mudan oo saxan 19 arrimood oo islaamku uu soo dhigay oo quraan iyo xadiis baayna barayaan baynu qaadan doonaa insha Allahu oo loo yaqaano ka hortaga caafimaad ana sida loo ilaashan lahaa caafimaadka caafimaadka dalka ka dadka ka qofka naftiisa iyo ruuxdiisa intaba iyo kiisa diinta iyo kiisa dunyada waa ka hortagu maanta waxay leeyeen cudurada noocana talaalna uma hayna laga hortago daawayna looma hayo laakiin ka hortaga lagu dadaal ka hortaga islaamku muxuu ka yimid waa casharro u baahan runtii inaynu baranno aynu ku saxayna dalkeen iyo dadkeenada ubadkeen iyo halkeen aynu barayno si ay u helaan ajri iyo ammaan iyo caafimaad iyo horumar dhan walba waa arrimo badan kulle waqtiguna waa iska kooban yahay laba qaybood baynu u qaybana khudbadan waxaynu qaadan doonaa insha Allahu 9 kamida waa arrimo aad loogu baahan yahay xataa caafimaadka casrigan caalamka lagu hayo qayb ka mid aan waxba ka odhanayn waxba ka sheegay waayo caalamku ka waramaya rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa ka mid ah caalamkii jinka iyo sidii la isaga ilaalinayay ummada qarsoon maba yaqaanaan maba rumaysta kuwan imkayna wareeriyay ka hortaga amarku rasuulka waramaya sallallahu alayhi wasallam wuxuuna baray seenu jirkeenii ruuxdeenii deegaankeenaba ilaashana dadka hoose ama khalqiga hoose inaan arkaynin siday uga gaashaan lahay laba qisaa dhacay waqtigii nabiga kaleey salaatu wasalaam mid waxay ku dhacday asxaabiga loo oran jiray Abi Hurayra midna Ubay ibn Ka'b qaarigii nabiga kaleey salaatu wasalaam way dheerayna markeen soo gaabina waxa ay sheegayaan qisooyinkaas labada asxaabi mid walba meeshii uu raashin ka dhiganayo istoorka u ahay ayaa mid jinihi soo weeraray mid walba waa gaarkiisa waxaba uu ka xaday mid waliba uu qabtay waa laba waqti oo kala gaara mid waliba wuxuu yiri sida aan kuu sheego wax deedda wakaaga ah waliba qisada Abi Hurayre maxaa dawa ka abuurin aad ii timaada haddaad jintahado aad kursid unbaad akhriyaysaa buu marka waa ka hortag caalamka hoose laga hortagay iyo dhibkiisa Ubay ibn Ka'bina nafsa shay war haddii aan ku gartay inaad jintahay maxaanu kaaga gaashaaman karnaa aayaddaas uma akhriyaysaa buu aayatul kursi qisada Abi Hurayra markuu nabigu ka jawaabay wuxuu yiri sadaqaka wa huwa kadhu Abi Hurayra jinka aad qabatay waa beenaale horta sidiisa hore beenaale wey laakiin arrinta runbu kuugu sheegay aayad kursida meesha lagu akhriyo jimankaas ma soo galaan Ubay ibn Ka'b markuu nabigu jawaabay wuxuu yiri sadaq al khabith midkaas waa mid xun laakiin hadda runbu sheegay marka waa aad iyo aad u fadli badan oo aayadaha quraanka aayada ugu fadli badan weeye waa ka horta qiimo badan oo ay tahay inaynu xafidno ubadkeena la xafidsin nabiga maxamed sallallahu alayhi wa sallam wuxuu noo sheegay xadiis kale oo tirmidhi warinaya xasana qofku hadduu labada gelin akhriyo galabti iyo subaxdi qul huwa allah yaqul a'udhu bi rabbil falaq yaqul a'udhu bi rabbin nas mid walba saddex jeer ayuu wardigiisa ka dhigay qadiya sida ay shabu ku yiri asxaabigu nabigu la hadlay takfiika min kulli shay wax walba ay kaaga filant wax walba ka hortag way kugu filant oo dhib kaaga iman laha waa inta badan dadku way iska yaqaanaan suuradaha koobkooban marka runtii waa shay ay tahay lagu dadaalo qofku aanu ilaawi ilaawga inagu badan
وحسد هذا النبي ونوت المام صلى الله عليه وسلم سيدا وشيغا يا حديث كبخاري مسلم كسوغان قفك اخر يلا بدا ايضا قدام بيا سورة البقرة امن الرسول لقبل عاو هبين كي اخر يا كفتاه ويكف لي بنبي ولماذا واحد شرحين محوك كف لي حي لا بدا ايضا كف لي خلقي يقول هاي ابو راي وحي دبي قفك كجاي من لها بك كف لي عباده هانا ويكف لي waxa afraado nabigu noo sheegay sallallahu alayhi wa sallam wardigeenana inuu ku dareeyna ka hortagaana kamida dhikriga la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir qofka sallallahu alayhi wa sallam dhikrigu baran kare tawxiid ka qofka boqol jeer akhriye bu nabigu wax fara badan bu nabigu tiriye kaasu helaya dambi dhaafka darajooyinka waxa uu ku soo daray wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsi مارين تانا الشيطان كا إلى هاي الدفاع وقديا وعاشان كي الشيطان كي شروذين كها أيه عاشان كا أجر نقنيس وحشنا ذو النبي وحسي عليه الصلاة والسلام وحيابها كهرتقا كبدا تعادن كابنين إنه برانين آخر سنه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم إلهي مجعيسا ديرتي marka la deertana jiniye insi macnaa ciriyo dhulba wax dhibo kaaga imanaya ma jiro waa ilaaha wax walba maqlaya wax walba ogsoon dhikrigu macnahaas u sheegaya qofka inta subaxdii akhriya buu nabi wuri ama galabtii akhriya fayadurruhu shaytaan bimacnaa falaa yadurruhu shayun falaa yadurruhu shayun wax dhibaya ma jiro waa caam shay kasta oo kaga iman lahaa jinka insiga xayawaanka bakteeriyada fayraska إلهي ذاك الدفاع إلهي أنت بإله يا أبو ريس سبحانه وتعالى سرتنا والله قوت الماوي وحديث حسنة ابن حبان رحمه الله وصوص علي أرنت لحاد أو نبي من نوشي عليه الصلاة والسلام وحوي يدنا ذكر كوبان وكاهر كله ووردي لا أخري يا قلبتي سجى كاهر الصبح دي قلبتي ولا أخري كان قلبتي ولا أخري أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وبا إن تابع وحن ديرتون ما قال إلهي كلمة دي هيس قرآن كم ذا وح الله وحي إلهي وأبو ري شركي سيدي كيسان كم ما قال قفكو هاتو إنت أخري أبو النبي قولي لم يضره حمة تلك الليلة هبين كاو كسي سعود وحم مضه وحيالي كرتا مجر اللي حنو ولا بحمد بولاي حنو بلا حمد مجر سهيل لينك الله يدعى ذا وحول أهل كيجان وبرج شرنايو إن كم إذا هبين لقنيني فلم تجد لها وجعا قنيدي وحنونا بك ما يدري من بو ذكر جنا آخر سط أنا جاوا أرجنا يو أدار كشكيل هاي صوت هذا نيم نبي نبا ويمي صلى الله عليه وسلم ننكاس وحي ورحالة تو وحي قنين بها الكل لا دبا قلوعة هنقر الله واللي حمضوا بها الكاسي سومري آت بيدي بعد نبي يقول مركا وحور كل كي قلب نبدي هداد أولا لها إذا عوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق ديك رقا هداد أخرين لها لم تضرك حيوان كاسي وحبك هم ربين حمدك هم جيستين فهي رسبات كهال ليسا قوى قنية دي بهال كهوسة أيا إلهي وككتشو تشي سبحانه وتعالى تدك قار كود بالله يا بين إلى ما ما وحلا ثابا كرب ما هاتاس والله صوت ثابت هذا هذا هو إمام الله ينظر رما يصدين وحكم بذا التصبع بسبع تمرات عجوة كورتقا ونبي قلنا براي وحكم بذا إنه قفكم مركز صبحي واقو بريو هدوه ليو oo cuno toddoba xabadood oo timirta la yidhaahdo cajwada waa timrata uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku beeray la yidhaah madiina mid ka mid a kuwa u qiimaha badana toddoba xabadood ayaad cunaysa xadiidku saxiixaynku ku jiraa bukhaari iyo muslim man tasabaxa sabca tamaraati cajwatin sabca tamaraatin cajwa lam yadurahu dalika alyawm summun walaa sixr maalinta iyada a وحبما ما يرى سنت إيه سحر والله ما طريقة استعمالان دد كليته تقال هو صي استعمالان وي مركا تضبط حبضات بإلهي كجت وتشنيه
kiimika ku jira uu ku barxayo markaa labada arrimood la sameyn lahaa waa inuu aragnaa sunta la sameeyo dunyadan dawo kale lagu furdaamiyaa jirta wasir cajiiba uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maxay u taagantahay waa ka hortagi qofku cid uu ka shakisaya buu la kulmaya ama meed uu ka shakisaya dee uu sii cuni ilaahay baa ku ilaalin waxaa ka mid a shayga loo yaqaano alximiya arrinta sideedaad weey ee ka hortaga ximiyadu waxa weeye isdhowridda iyo qofku inaanu noqonin qof hunguri weyn oo kakan nicmooyinku ilaahay ku siiyey si wanaagsan oo miyir qabta inaad u isticmaasho waxaa tilmaamaysa aayaddaa suuratu lacraaf ku sugan ee 1-30 ilaahay uhi kuluu washrabuu walaa tusrifu cuno oo caba oo ha xadgudbina culimada caafimaadku waxay leeyihiin labadaa kelmadood ayuu baabu ku jiraa caafimaadka dadka iyo qofkuba cun oo ha xadgudbin cab oo ha xadgudbin xadgudubku saddex nooc buu noqon karaa inuu qofku isagoo weli cunnadii aan u baahanin oon gaajoonin mid kale ku durrido waa sida reer magaalka ku badan waa quraacdii waa nusa saacihii waa qadadii waa cuwaaftii waa cashadii afkaba la dhigi maayo ilkiisuba caday bay qofkii u baahayna uu daldalayaa dibiro mid kale ku sii xigto ilaa uu daaca qurmo waa xadgudub xadgudubka labaad waxaa ka mid ah qofku markuu wax cuno kolka hore haba gaajaysnaa laakiin markuu wax cuno inaanu hidigin ama dibirin tiyuubkaad haysataa wax yar weeye calooshaada marka markuu nabigu tilmaamaya wuxuu ihi qayb raashinka ku rid qaybna sharaabka qaybna neefsiga u daa si aad u ordi karto si aad u kaca fadhiisan karto u cibaadaysan karto u shaqaysan karto haddaad naka siisood buuxiso qaybtii laga neefsanayana wax kale kuuma furno aan ahayn inaad dhinaca u dhacdood jiifsato un mooyaane ilaa waad dibirta marka waa inaad seexato un war kale ma jiro saasuu xal ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka dadku ay dibiradaa badiyaan waxaa ku badanaya cudurada aad uga cabanayaan maanta ee la yidhaahdo dawo ma lahay waa lala noolaanaya macaanka kolesteroolka dhiigkarka beer subaga waxaa faraha badane hadda ummadaha dibiray ay ka caabanayaan ayaa runtii ku dhaca dadka marka mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aayadda sii sharxaya waxuu yidhi kuluu watasadaquu walbasuu fii gayri israafin walaa makhiila xadiidkaa xasankee nasaa'i warinayo cuna sadaqadana bixiya dharkana xidha laba un iska ilaaliya inaad xadgudubtaan iyo inaad ku kibirtaan ama ku faanfaantaan nicmadaa waxa uu leeyahay waa ibnu munabbih raximah llah ajmacat adibaa ana ra'sa ibi lxamiya waxay isla waafaqsanyiin dhakhaatiirtu isdhowriddaasi oo ah ka hortagii inay ugu fiican tahay shayga la yidhaahdo cilmiga caafimaadka iyadaa in la istaaweeyo ka fiican inuu qofku marka horeba naftiisa ilaaliyo oo aanu odhanin say soomaalidu yidhaahdaan malagaajadaa iska badnayde wixii aan ku cuninba waa la cunaa dee cudurkan halku ka yimi wuxuu ka yimi jayn oo wax walba cunay dadkii unbaanay malaha cunin laakiin wax kastoo ka soo horbaxayba markay cuneen waxa ka dhashay waxaa la yaabka badan waxay odhan jireen culimada xikmadda badan caafimaadku alximyatu ra'su dawaa walmaciddatu baytu daa wacawiduu kula jismin mactaad isdhowriddu waa dawada u muhiimsan calooshuna waa hoyga cudurka jidhkuna wixii uu caadiga u lahaa u daaya ee ula qabsaday aan dhibaynin nabigu sal allahu calayhi wasalam isagoo arrintan ka sii hadlaya xadiid kale oo saxiixa wuxuu ku yidhi maa malaa ibnu aadama wicaan sharan min batn qofku shayga uu buuxiyo calooshaasun baa u dhib badan fujaan kasta iyo weel kastoo la buuxiyo meesha la eedaya waa calooshaa waxaa sagaalaad oo ka hortagii ka mid ah cadayga islaamkeennu qofka wuxuu farayaa nadaafad buuxda waa ka nebigu uhi subxaana allah ina almu'mina laa yanjus intuu yaabay ayaa wuxuu yidhi qofka muuminkii maba nijaasoobo waynu ognahay oo jidhkeenna lix meelood baa daloola lixda meeloodba marka la weysaysanaya la nadiifiyaa labadii meelood ee hoose ee xumaystaa qashinku ka soo baxayay sankii iyo dhegihii iyo indhihii iyo afkii
deyntiiba waa la nadiifinayaa lixdiina, waxba laga tegayaa, wax qallalan iyo biyihii qoyanaaba waa lagu nadiifiyey. Qofkiiba ur iyo wax ka soo kankamaya midnaba leh. Marka cadayga in la isticmaalo sunnayaasha aadka wadag ku jira. Maantana dheefshiidka xumaada iyo qanjaha xanuuna iyo fayraska ku urura intaba iyo bakteeriyada waxay ka dhashaan huurada. Ilaa dheefshiidka meeshii horeysa waa afka. Marka dadka had iyo jeer fudaydsada cadayga ama aan cadayaninba cudurada u badan ay qaadaan bay ka mid yihiin kuwaas. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Caaisha wuxuu nabigu yihi sallallahu calayhi wasalam, asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lirab. Cadaygu afkana wuu nadiifiyaa, ilaahayna wuu raalli geliyaa. Maxaad ka weyday? Haddaad ilaahay raalli gelisa caafimaadkii ruuxda iyo kii adduunya kii aakhirada waad heshay. Haddaad afkaagi nadiifisayna caafimaadkii jirkiiyo kii ruuxda iyo cibaadada waad heshay. Wax weyn wey. Marka taasina waa mid aad u cajiib ah oo asxaabtu waxay leeyihiin markuu nabigu cadaynayo sallallahu calayhi wasalam, waxaan u malaynaynay annahu yatahawaca, inuu iska hunqaacinayo anaa cunihiisa iyo carabkiisa iyo waxoo dhanba wuu soo cadaynayaa, wixii qashin galay iyo wixii oo dhan buu ka soo nadiifinayaa, waa luqluqanayaa, biyihiilaa dalqadu gaadhsiinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qof marka la is-ag taaga wax ka soo kabacaya ama wax ka soo ururaya maaha qofka muslimka ahi. Sagaalka arrimood aynu soo sheegnay hadday tahay ruuxda iyo haddii ay jirka tahayba waxay nooga muuqanayaa, iyadoona qofku cudur qabin ayaa la leeyahay intaasoo dhan ayaad kaga hortegi kartaa, yaa inoo sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaarkood aayadaha aynu ku akhrinay, qaarkoodna axaadiidta rasuulka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo dhamma waa waxyi. Wamaa yantiqu cani lhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax kastoo loo sheegayo oo waxyiunbu nabigu dadka gaadhsiinaya wuxuu ku darsaday ma jirada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan markaa waxaynu ku dadaalaynaa arrimaha qiimaha badana diintaynu ay noo sheegtay, si waxa laga cabanaya waxa laga qaylinayaba iyo wax ka sii daranba aynu uga badbaadno. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم عافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من الأمراض وسيء الأسقام. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمن نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.